مدال حرية أيو نقضي مدحوينها ودن كصومالي حسن شيخ محمود مثل دل كالاتيري هل كي أيو كدن بيسي هل كدقيسي صومالي هشيسي أدون كان له هشيسي مددي لبدا سنة هايدي وحيلك هايي محاينو كو غان كرنا قول دروين كووهر سيدي ودن كصومالي محاينو كو كالدوين يهين موقف كيسا يمعامل كيسا سياسة ديد مدحوينه إساق اللقو بديلي محمد عبد الله فرماجو وربحين تهنن أيه نكفى لقينا إن دوريس دي حسن شيخ محمود أو كلا دي رئيسه سوماليدا انتي اسكودان تاهي مدحوين حسن شيخ محمود أو مركي لباد هقامين إياه ودنك سوماليا أيه مرتيكي لنا يقول درويون ووين خلاف سياسة ديدو حوقن أو دحايا مامول قبلية ديضاه إيا دولة دفردقية دي هاي مقالة مقدشو بربر سوو جهي ويدن كي ملتيريقة ها يصيدو أوكالي نبت قليا درادة أوكارو كعيسا أيا قيبكا والدروين كواوين ومرتق لنا أيوه مدحوينها ودن كصومالي حسن شيخ محمود إنك استوى أي كسمين يهين سياسيين تصومالي دو ضمعاه كرسيق سيدي كسي يتوقي لهايين إن يددع البضان كبحيان بلسي طلابه دو قاضي مدحوين حسن شيخ محمود أو لوغو مقعدري دم يستيرك الدستور كودن كصومالي أيا أمو غتمد كالدي رئيسة ساميلي دا سياسة ده ودن كصومالي مدحوين حسن شيخ محمود وكولو لينا ايي سومالي هشيسه ادون كان له هشيسه انتي ان لا دوران مرلبا ايا هل كدغاسي هاتن waxaa uu isu bedelay Soomaali ishaysa adoon kana ishayaan fikradda ugu weyn ee dastuur wax ka bedelitaanka ah ayaa ka dambaysa in awoodu ay ku ururto wadanka Soomaaliya qof kaliya taasi oo markii hore qorshuhu ahaa in loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen hase yeeshee markii dambe raisul wasaarihi loo daayay balse wasiirka koobaad ee wasiirada ayaa waxa uu la mid yahay wasiirada kale uu dhinaca awooda waxana magacaabaya madaxweynaha isagoo madaxweynuhu xilka ka qaadayo muddo dheerna wadanka Soomaaliya waxa isku awoodaha raisul wasaaraha iyo sidoo oo kale madaxweynaha hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol xaadaya sidii uu sii joogi lahaa kursiga ayaa qorshayaasha tani waxa ay u muujiyeen inuu teeramka saddexaadna kaga sii arimin karo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya marka loo eego madaxweynayaasha Soomaaliya sida ay u shaqeynayaan iyo xaaladda dhabta ah ee wadankaasi uu ku jiro ayaa ah laba kala fog oo aan sinaba isu qabanayn waxaan aynu ka eegi karnaa awoodda ay adeegsanayaan iyo sida ay u maroorsanayaan damacyadooda gaarka iyo sida aanay uga arimin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyadoo maamul goboleedyo tiro badan wadankaasi laga sameeyay ayaa maamul waliba waxa uu madax bannaan yahay inta bedkiisu uu ku fadhiyo dawladda oo muqdisho fadhigeedu yahayna malaha awood ay ku maamusho maamul goboleedyada tirada badan ee wadanka Soomaaliya taasi oo kala dhantaalaysa awooddii dawladnimo maadaama oo aan waxba ka qaban karin madaxweynaha markaasi jooga hadii uu ku gacansaydo madaxweynaha maamul goboleedku qorshihiisa uu wato waana sababaha ka dambeeya go'aanka maamul goboleedka Puntland ay ku qaadatay go'niisu taagiya madax bannaani sida ay sheegtay taasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay dastuurka dhawaan lagu ansixiyay magaalada Muqdisho ee xarunta wadankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliland waxa uu la galay dirir xoogan taasi oo aan xilligaasi laga filaynin waxana uu qayb ka ahaa duulaankii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soolkaasi waa isku hor fadhiyeen muddo sanad ah huwanta iyo sidoo oo kale ciidamada militariga ah ee Soomaaliland weerarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Soomaaliland ku aadanay halka uu kuma u joogsanayay waxa uu soo gaaray heerkii ugu dambeeyay oo ah inay xiriirka isu jaraan labada dhinac sida oo kale iyadoo haatan la isku haysto maamulka hawada iyo mironkii madaxbannaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeray inkastoo ay damiciisa ku taageerayaan xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana lama oga sababta ay ku taageerayaan xildhibaanada tani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa siyaasadeed warbaahinta xuquuqaal oo xiriir kala duwan la sameeyay xildhibaanada tan ayaanay u suurtagelin inay su'aalahaasi weydiiso waxana ay muujinayaan talaabooyinkan isdaba jooga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maray wadadii madaxweynihii isaga ka horreeyay maandeeq super steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabadda ciidda ee foto ay nagu soo haysay awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabaay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.